الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها يا أصحاب ملك استوى جوكتان إلهي سبحانه وتعالى وحنكبر يا كل كان نكدق وكل بركيسن إلهي سبحانه وتعالى عرفك قلبي كسو كلمة حقه إلهي سبحانه وتعالى قلبي إن يدقيه إننا أفرو نقنا بيقو كوة هذا الكدقي استكيسة ونكسن الراعة الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أنت أكدب وحان جعل هاي وأصوه قلي لايفك أنا أم المهم بكم غناء أفر قضب قضبك كواد وتعسي قضبك لبادنا وسؤال قضبك صدحادنا ووعدي يواني وحصوص قضبك أفراد أضمينا ودعو قضبك أهري وتعسي ومدى الصومالية وأيضا ضمبة وحيا هي تعسي أجوك وحن كتعسيين يا قرحي حاليك دعايمة قال هذا مقدش ولوح سوقي لليرى الصومالية ومستقبلك أمدى سيدا آن وراركو يوسو غاريين إلا حالي نيوسك آد بانو غم قناع وما آن مردن بأيان مارتي كبرا روغي وركا سيدا آن وركو كوها يو دان يرا مستقبل لهيد حصو براتي دالك وحصو براتي قاركود دالكان آن شوغي تركيغا أي كسو قلن جبيين أما كسو بحين هولا في عن اي كغا ديناين دالكو ديو مستقبل كا امدود سان رجيني نو دل يرادا سوحا لغوحا سوقي قرحي حال مغالا دا مقدشة كدعي الهي سبحانه وتعالى وحان كبرية انو دل يرادا يددكي مسلم كاها يكوحي اللي وبيبا كوا كدنتي يكوا كلها وعميبة إلهي سبحانه وتعالى كوا دينتين أنا حريستو دنبيق ودنا الدافو إلهينا سبحانه وتعالى جنة دي سقيه ووال لقبي قردرها لقدلي يوم وحبا أغين وحبا موغ أحبا لقاضي انتا صبه مركا أينو شرعي إسلامك يدينت إسلامك إغنو وأرهن ظلمي أهوين ضد مسلمين لب أهلا أرنتا ما سميان وأيو قفك مسلم كا دبتا لو ما أقول قف مسلمة أو مؤمنة إنو ديلو وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ قف إيو كما ما هنا أمدلو مركا إن وحا كدن بيه وحا أبابلي معها عملك مسلمين تماها مركا وان كتعزيين يا نفتي ذا يا أمضى يا هلدو ديبا وهو تعسين يا إنه إلهي سبحانه وتعالى دم بجودنا دافو جنة دي سنة جيو إلهي سبحانه وتعالى أن حرست قبرنا إلهي أوسعيو إلهي سبحانه وتعالى سواش قبرنا أخففيو وفضضيو هلدو دي يا أمضنا سمري إيمان إلهي سبحانه وتعالى وكسيو مصيبة داس أمضى صومالي يدبا سنديه قدام بيه أوردن دولها رئيسي ولد جنيد تاس مركا وتعسيداس أرهنتا لباد أما قدب كالباد كان لي وحاوة سؤال ويه وانا سؤاشا عن هل كان كو قري حسوق عاصمة مقدشو كدعية موحو نقضي حالد آن حلهين حال آن حلهين مياه أول حلين كري وسؤال مضان إلا سويديو وايو مشكلات كستا أدونك حل بيليضة إلهي سبحانه وتعالى عذر كستا أدونك أي مالة وحو يداول لي وحول بداوي ليهن ما أرهنتان إنه قصعته حسوقا جوكتدأه ما عليبا بدأ أن كسو توسينه
ee markaan midkaas tacsidiisa ka baxno ayaama aan joogno oo hawlaheenni iskaga noqonno haddana aan mid kale ku soo baraarugno oo dad badan oo qaaliya inagala tegey sababay u tageenna inaan garanayn maxaa aan lahayn baa xalba maya xal way leedahay laakiin xalkeedii lama raacin lamana qaadan mana muuqato in la qaadanayo ma muuqato haddii runta loo hadlayo xalkeedu waxa weeye koow in waxa kanu inaanay diin ahayn fikir ahaan iyo caqli ahaan looga hortago oo la caddeeyo taasna wax badan baa laga caddeeyey wayna caddahay waana caddaatay dadka muslimkaana meel kastoo ay joogaan way ogaadeen qaraxyadan iyo xasuuqan inaanu wax diinta islaamka shaqo kule aanu ahayn meeshii kale oo la rabo ha loo tiiriyo ciddii kale oo la rabo ha loo tiiriyo laakiin islaamka iyo diinta islaamka looma tiirin karo taas way dhammaatay qodobka labaad oo lagu xalliyaa waxa weeye waa dowladnimo dowlad dhaba wey oo mas-uuliyaddeeda qaadata oo dadka waxay kaga duwan tahay dowladdu waxbay muquunisaa xoog bay wax ku qabataa gacan bay dadka nabadgelyada iyo acraada dadka iyo sharaftooda iyo xoolahooda wixii ku xadgudbaya bay dowladi ilaalisaa dowladi saasay u taagan tahay meel kastoo aad joogto gaal iyo muslim waxay tahayba shaqooyinkeeda ugu weyni waxa weeye in dadku nabadgelyo u socdaan hubka iyadu ay haysato muquuninta iyo xoogga iyo tabarta iyada keligeed ay leedahay amarka iyadu ay leedahay haddii aanay sidaas ahayn dowlad laguma magacaabi karo waa la hafrayaa haddii la yidhaahdo waa dowlad hadday iyadu ismoodana waa qalad sidaas darteed waxa weeye kaalinta meesha ka maqani ma aha wacdi sida dadka qaarkiis ay u malayaan waayo waxa kanu wax wacdi iyo diin iyo qalad keliya ku socda maaha waa qorshe waa brojecti waa mashruuc ummaddaa lagu xasuuqayo degganaan la-aan loogu diidan yahay inay degto dowladnimo inay hesho lagu diidan yahay marka waxaa lagaga horta waa in qaabkaa loogu talagalo oo si dowladnimo ah oo xoog ah oo qorshe leh oo dadkeedii loo adeegsanayo lagaga hortago waxay u baahan tahay marka dowladnimada uga baahan tahay afar qodob bay uga baahan tahay waa midda koowaade go-aan ay dowlad ay ka go-an tahay inay waxa kan amni darada ah dhulkeeda ka ciribtirto waa go-aan madaxweyne iyo hadduu yahay golihiisa iyo shaqaalihiisa iyo wasiiradiisa iyo wixii isaga la shaqeeyaba hadduu yahay dowlad ay ka go-an tahay oo qodobka koowaad ay u tahay dadku inay baahida koowaad ee ay u baahan yihiin oo ah nabadgelyo inay dhulka u seexdaan oo u socdaan inay helaan waa mas-uuliyadda koowaad ee dowladnimo dowladi ay leedahay marka dowlad ay ka go-an tahay go-aan waa inay tahay waa qodob waxay kaloo u baahan tahay qorshe markii go-aanka la helo qorshe waa in la dejiyaa qorshe waxa kan lagu cirib tiro oo lagaga hortago oo ah ciidankii oo ah dadkii tababarnaa oo ah tabihii la raaci jiray oo ah wixii yacni sirdoon iyo mukhaabaraad iyo dabagal iyo ciidan iyo magaalada covid iyo dhinac walba ee u baahan suryo walba uu istaagid iyo warhayn iyo guritirin laga daba tago oo la dabagalo qorshay u baahan tahay qorshe dadka amniga ka shaqeeya dadka ciidamada ka shaqeeya baa yaqaan saddex waxay u baahan tahay dadkaas amniga ka shaqeynaya ee loo jaaday ee loo asteeyey in kharashka ugu fiican la siiyo askarta waa in lacag fiican la siiyaa ciidanka waa in la si fiican loo tababaraa nooc kastuu yahay iyo laamihiisa kala duwan uu yahay hadduu boolis yahay iyo hadduu ciidan difaac yahay iyo hadduu yahay sirdoon intaba kharashka ugu badan dowladuhu bajetyadooda ama miisaaniyadooda waxay ku bixiyaan oo ay u haburaan oo u qalabeeyaan ciidanka nabadgelyada sugaya haddii aan nabadgelyo jegin dal laguma noolaan karo nololina ma jirto kharash buu u baahan yahay arrinka saddexaad wuxuu u baahan yahay dadkeedii xirfadda lahaa in la adeegsado dadkeedii xirfadda u lahaa in la adeegsado min mas-uulka koowaad
أمني كشقينا يا هدو يا وزير أمني هدو يا وزير داخلي هدو يا أيضا هدو يا إن ضد كذي لا أديك سد أرين كاس ما لا أديك سدي أنت بق وح كم مقطع إن سدي للربي دولدو أما تن هدا جوك تها النقط أما تيكه الرئيس ها النقط أما تيكسيه الرئيس ها النقطة يا لبيه طبعاً سنة قدام بيسي هدام بكسو قادنو إنان أفرتا قضب مدنا سيدي للربي اللو قبل ومد كواد قوان قوان أول قطة شدي إن دلكن أمني حمدا يددك أمني خلخلك قليني حكمك إلهي اللو قادو أو لغتر ترو أو لغعرب ترو سيدي إلهي سبحانه وتعالى أو أمري قوان كاسو مموقن مموقن لابو قرشة هذه للدجيو مموقن أسكري ميلاها لغسو تببريي بنانا ذا إيه سكيوريتيه قاربي كشقينيين وانا كلايا عين وحوية سيدي الهربين قرشة هذه لو مدقين تكنولوجي لما أديكسن يا مقالة واحد دوبايا كاميرويون دوبايا أسكر ميل والبتاقن أو ماركتي نظام سن سيدا آنو رولكا كلاكو أرقنو oo hadda iyadoo aan nabad ah magaalada Ankara ama magaalada Istanbul ama magaalada aad marayso magaalooyinka adduunka halka askar ku gaashaan oo qoriga sa u haysta oo sida u taagan waxa weeye marka ee qorshe weey mid afra saddexaadna waxa weey kharashkii loo baahna budgetyadii loo baahna malasi askarta kharashka u baahna askarta Soomaaliya bal inagu aynu fiirino amni baa la leeyahay ma la helo oo maxaydaha nabad loo seexdo oo qaraxyadan la joojiyo baa la leeyahay maalin dhaweyd waxaanu ka hadlaynay war toddobaatanka wasiir oo aqoonteen yaa mudan kharashka in lagu bixiyo iyo 500 mise 400 xildhibaano iyo senator iyo wixii daba yaacaya yaa mudan kharashka dawladda ku baxa iyo inuu askarta ku baxo iyo inuu amniga ku baxo iyo inuu qorshe amniga ku baxo yaa mudan keeba mudan askarta macaluusha u dhimanaysa oo mushaarkooda $200 ama $150 iyo hay oo ayan heli hay sidee loo rabaa marar badan baan ka hadalnay sidee loo rabaa inay amni tiraan hadhowna aad tiraahdo amnigaan wax ka xasiliyay miyaani ceeb ahayn madaxweynayaasha iyo mas-uuliyiinta koowaad inay hadalka la soo 10 sano u dambeeyay ee hadalka ku celceliyaan waxaan ka qabtay amnigaan wax ka qabtay amnigaan wax ka qabtay adoo askariga siinaya $200 arrin saxa ma noqonayso warkaana beeninay haddaad amniga wax ka qabanayso ciidanka waa inaad xoojisaa qalabkiisa waa inaad xoojisaa budgetka ugu badan waa inaad isaga siisaa meelaha kale waa inaad ka dejisaa kharashka macna darada u baxaya xafladaha ku baxaya meelaha maalayacniga ku baxaya heesaha ku baxaya xafladaha cazuumadaha ku baxaya dadka ay maaragtay inta wada maaragtay kabshaxeen kharashka ku baxaya وإن أمني أسكري باعية ودادة تاغن $200 بريية سيديبو أمني أصوغية إذن خارش لكم بحين هدا أو إيني تاغن نهاي هدا وحينو جوغنا نوفمبر 2020 دورشا لقلية خارش كي حقي آلي لعقتو حقي آدا محافظ إيا معارض لعقو هودو حقي آدا حقي بجت يدا اللوتو منايا حقي لعقها اللوغة سوق آدنا يا بورسوين كاللعقها dowladaha shisheeye xaqeel looga soo qaadanaya meen amni la sugaa mise waa in kursi lagu gaaro oo jago lagu gaaro idan kharashki kuma bixin meeshii la rabay kuma baxo haddana kuma baxo madaxweynaha hadda jooga baan ku bixin madaxweynihii ka horreeyay baan ku bixin madaxweynihii ka sii horreeyay baan ku bixin saddexdooduba waa nool yihiin oo waa joogaan muqdisho ay fadhiyaan hadda saddexdooduba waxaanu leenahay kuma ayan bixin umana hagar bixin waxaana u daliila warkayga waxaa u daliil ah askariga $200 aan heli karin ayaa waxaa la leeyahay waxaan rabaa inuu qaraxyada baabiyo oo la diriro yaa wasiirka xildhibaanka haddana ahna $10,000 buu u xaadirayaa 20 qofna shaqaalahana waa u shaqeynayaan 3 baabuur ama 4 baabuur buu wadada ku marayaa إمسا خلاش كبحة إمسا شدال كبحة إمسا شقالة كبحة إمسا مشهر كبحة إمسا فخفخ كبحة إمسا ديارة كبحة إمسا خرشاتك إيه نيروبي إيو إسطنبول إيو أنكرا إيو أبو ظبي إيو دبي كو وريق إيان إمسا كبحة والإلهي ما لقبقه مرون تانو شاقنا ما إلهي بانو كبغنا مس قبيل إيو مقع إيو قف صاحبة أيان مارتم راحينا
مايا إذا خرج كينا لقوم بهين مركب قوان مجرو يعني رابطان وحكني لبابيه ما موقضو قرشة ما موقضو أوزيد الربي معها خرج كي يبجت كي مجرو لقو خرج كراين لها ضد كذي إن لأديك سدو يحرفض دي دي بيقباهن مرارك قاركود حرفضة مرنا ميد ودني يوي أو ضد كاقة مرنا وحوي هدي ضد كاقة حتى وحيا لها قاركود كويدو دار الكلال كهي ليسا الدون كلو كلو ولا لا أما كلو صاحبة أو مسلنة أو ولا لها باجرة أو تكاما هن كرتا قلب كواد هلي كرتا أو خلش كواد هلي كرتا أو خبرد واد هلي كرتا لكن وإني أديق الربيتان إيه قرشة إيه خرش وإنو كاجرة حقاق وإنو كي مادا هدي إنتا الله هلو سبب تيدي باللقاتي باللديه كرا لكن إنتا سبه الداني ولين ولا ليال سؤاشا اللي سويدين يا وحاوي سو مالين والبا أفا دين مينو ما أنتنا هل كان اللي قرحيي لباتن داد كيني أغوة ناكسانا با كتاقي صدن داد كيني أغوة ناكسانا با كتاقي داد كي أغوة فعنا با كبا باعي مالين مال مال لقى تعزيين يا كدب نوال إلاو يا كدب نوال إلاو يا حالة دو حالة دي عادي هيد بي سيغن نغني ساهو تيلا دالو وشري يا أروليه با الله وضي يا أروليه إيو دور الشدي خرج كي هذا وح كوب حيا مذاح ربطه سيدي كود جوجي لهيد سيدي كود جوجي لهيد كرسي وكوه هيسن لهيد بخرج كوب حيا مرن تي بام سوا بنتي خرج كوب بدني كان بين كوب حيا خرج كوب بدني حلي بعنا سيدي كوسو حشاب كوب حيا خرج كوب بدني سيدي بان قبل لغة وقص صوب حا وأنيقة لا يجوع عضية وكوب حيا خرج كوب بدني دين عم عارض كنا وكوب حيا سيدي أنا جونا كرسي وكوب جارة وكان كان جو وقع صدع هذا الرجال واحد لنا مركا أنا جو هدا كوا لما هضيو هذا الكيو كوا صعده أو غضب كصدع حاد بان كوشي يدونه لكن أرنتان حسوق إن جو تدع شلي بي هاي أفريقيا تونكي أكتوبر ما إلوني قد يدي صوب ما إلوني يا شامو ما إلوني وحي ددنا قبحي ما إلوني وح جوك سنة يا مياه تو بص عطا مياه ما نوال بدد بانجينا أو حال الأرية أرنتوا عادي وحوال بيدلالك ما يكاد عان وزير سو إستاقي ويكاد عان بل هادة تصالها وحاليين ميد محاو قد ما يكن هادة لسي وضو دولدان هادة حكومة دي كابنتكي هادة لما هذي او صدح لسنة يبرك جوغي ميل ما كوش يجي كرتان وزير كي دماء امني الله حلصاري دولة ده هداي داعات كتهاي واربطان قضب كي قوان كا هابان دو جوغي قوان با لوب با هاي هاي قرشا لوب با هاي هاي خرش با لوب با هاي هاي داد كادي حرفض لها إلا أليك سيدا لوب با هاي هدانا نأفر تا عبر كا آنا كو أرق دولة ده وحان قرانيا إناني أسعن إني أمني وحكا خبط ايه واحد كله يقول فكريس اما ده اصحابته وده شقسيسه اما واحد كله كانته اما سيابه كله لو شقسته مجامله لو شقسته بكينيسه لكن ده كذي صدح سنة يبر وزارة امني حق جرتي مال ما كل شيء كرتان الهي بان يدن كل داري مال ما كل شيء كرتان صدح سنة الله صدف محوها وزير كامني حقها وزارة امني وكل شقينيس محوها قرشه يا كل شقيناي ما هيك شقيني ملي شيقي كرا إذن هل كاسوحي تصالة أطهي إنان ضدك هذي يقرشي هذي يحول هذي مدنا لغو بحن يقول مقان عنكري سيد مركب ما أنت صاحبه إنا ترى هذا أمني إنان كشقين إياه أما أمني ماشان وان كشقين كري ويني وحبانو كقبن كري وي وعلاق قبن كرا قرح يدو والا جوجين كرا وضد يدي لكن وإن لا راعة جد كذي وإن للي ماذا لمن إيمانن دولة هدا جوكتا يتيكه الرئيسي يتيك السيه الرئيسي هدان رمت إلهي بي لا ضهاية وهذا النو مدينة سيد الله ربي وما شقين ما أنت مركب محي ربان هدا صدح لي مدح وينه وفترة العصبية طبعا كسنة جوجي صدح ذوبه وحي ربان إنه يصون نقضانه كرسي مركب كفريستان ولا ليال محانو إذن كفريستنا كرسي محانو إذن كفريستنا سيدي بقرح النو هايستا ومانو والبا عرورتي يدلي يردي وحصوب براتي وبابا ايا سيدي با بادا نلوكا قاضيا سيدي با نلو عشوريا سيدي با جددكو يبو دوين وبايا هادا كما بحد ليوبا عاو قضبك امنيك كليان كهاليا سيان بالله يقرنين
maxaan ku sheegaa jidad iyo isbitaallo iyo maxaan ku sheegay baad ka hadli jirtay mar walba dawladdu may qabato war waaye caaw isbitaallo ka hadli maayo oo waxbarasho ka hadli maayo oo jaamacado maa la dhiso ka hadli maayo oo jidka muqdisho iyo kismaayo maa la dhiso ka hadli maayo jidka muqdisho iyo jawhar maa la dhiso iyo beledweyne ka hadli maayo dekedaha hobya iyo muqdisho iyo kismaayo maa la furo adduunka ay la qabsato ka hadli maayo caaw ka hadli maayo development ama horumarin maba ka hadlayaba waxaad mar walba qolyaha maaragtay dadkan u sacabtuma sacabtumayaashu waxay yidhaahdaan haa maaragtay waa inaadan dalkan meel fog buu ka imaanayaa marka amnigiisii baan fadhiyin amnigaa laga shaqeeya waayo amniga keliya iga shaqeeya bal amniga keliya meelha lagu ogaado tusaale idiin soo qaadaya warkaasuna kolley dad xogogaalana waa sheegeen waddanka uganda waad ogtihiin marar badan in ay ka dhici jirtay inqilaabyo badan waqtigii ciidi amiin oo milton obote kuwii ka dambeeyey ilaa uu yimaado madaxweynahan hadda jooga musefini musefini uu dalka siduu u qabsaday dadka reer uganda haddaad tagto dhowr jeer baan tegay laba saddex jeer waxa ay ku oranayaan annagu ninkan wax kale uma hayno waddankan nabadgelyadiisi buu sugay habeen iyo maalin waad socon kartaa sidaad doontaana u socon karta isaguna waa yiri anigu wax kale idinmahayu yiri shaqaysta idinka aniga nabadgelya iga taqaan annaga haddayna oran lahaayeen haddayna oran lahaayeen xasan sheekh maxamuud iyo shariif sheekh axmed iyo maxamed cabdullaahi farmaajo haddayna oran lahaayeen ama midkood uu la soo bereeri lahaa war dadyaho soomaaliyeed aniga hal shay keliya idinka shaqeynaya wax kale gobollaha ay dirineen oo meelo kale ha i dirineen oo istushaa ha i dirineen oo dhaqaalaha iga suginina nabadgelyada magaaladan caasumadda khaasatan iyo intaa dowladdu joogto ayaan sugayaa wax kale ha iga qabsan wax kale ha i weydinina kadib idinku shaqaysta hadduuna oran la caawa ka aamusi lahayn shib baan oran lahay garbuu naga joogaa baan oran lahay haddii caawa qof kastoo soomaaliya suu doono uu u mari karo iyo qof kastoo ajnabiya oo dhulka imanaya suu doono u mari karo dhulka uu mari karo madaxtooyadii ay ku jireen saddexdooduba oo sidii ciidamada afrikaanka u ilaalinayeen weli u ilaalinayaan 12 sano ayaa haddana ay soo taagantahay meesheedii bay taagantahay waxba lagama dhaqaaqin maxaan marka walaalayaal maxaan mar kale ku rabtaan inaanu idinku dooran annagu idinmaba doorana e maxaad rabtaan mar kale ya mar kale maxaad rabtaan kursiga ku rabtaan miyaanu jirin jixinje miyaanu jirin xataa sarigasho miyaanay jirin xishood miyaanu jirin adduunka hal qarax hadduu meel ka dhaco hal qarax hadduu meel ka dhaco wasiirka daakhiligu waa iscasilah madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaarayaal baa iscasilah oo waxay ixtiraamayaan oo qadarinayaan dadkooda mas-uuliyadda loo dhiibtay laga sugayo yaa ayay qadarinayaan saas darteed way iscasilaan innaga waa soo taagan yihiin bal waxay rabaan mar labaad iyo mar saddexaad inay kusoo noqdaan dalal badan ayay ku dhacday arrintan arrintaanu arrin wacdi iyo walaalayaalow arrintaanu waa xaaraan dhiigga muslimku waa xaaraan keliya kuma baxayso culimmadu caddaysay dadkuna cadday laga hadal waxaanu inaanay diin ahayn la cadday aayaadkii la akhri axaadiistii la akhri bir bay u baahan tahay bir yaa laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس إلهي سبحانه وتعالى وحوله آيضا كتاب كان هو سود جني كتاب كلي اسمه سود جني برتنا هو لسود جني أو برت محل لسود جني كتاب كان هو حل لسود جني حقي إنه عضيو عدالتي عضيو لغو صعون لها birtana waxaa loo soo dejiyey qofkii cadaaladda iyo nabadgelyadaas iyo dariiqa toosan ku socon waaya in birta lagu qabto ayaa loo soo dejiyey hadda birtii weeye waxaa meesha ka maqan birtii weeye waxaa meesha ka maqan birtuna waa dowlad baa gacanta ku haysa dowladdiina waad ku fashilanteen waad ku fashilanteen nimankiinaas hadda meesha ku shiraya iyo kuwa jooga waad ku fashilanteen siyaasiyiintiinaas adeer rayaalow adeer rayaalow ummaddan
انت عاد سو وقت كسو لوميسين واكو فيليه اي كداي كاس اي هلكاس انا وبا قودب كصدحات يام يام مدن ان لا لها لو وعدي لو جيدي اني وعدي غي خصوصنتيد كوما صوتو نيمان كان سياسي انت كواسو وحان كو وحان انو كو متاليا وما انت بمسمع من في القبور حبالي كجيران من نولا لحد لما يوم مكاني هذا اللي اسكا خسارين ماي يا هذا اللي اسكا خسارين ماي هذا الكيبنا كوما صوتو انك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء اذا ولوا مدبرين dadka xabaalaha ku jira ee dhintay miyaad wax maqashiin kartaa maya ma maqashiinayo markaan madaxweynayaashii hore ee hadda taagan ee haddana raba kursi kursiga haddana ku qamaamaya iyo kan ku jooga midna hadalkaygu kuma socdo waayo anagu waxaan ku hadlaynaa daliil baan rabnaa burhaan burhaanna ma ay tusin aanu ku aqoonsano hadalkaygu wuxuu ku socdaa dadka soomaaliyeed ee damir kale ee nolosha leh ee aan damirku ka dhamaan ee aan dadnimadu ka dhamaan ee aan gobnimadu ka dhamaan ee dhalinyaradood iyo odayaashood iyo wax garadkood iyo cid walba rag iyo dumar hadalkaygu kuwaas uu ku socdaa kuwaas baa wax nool ilaahay ka soo bixin karaa anigana waxa isaarani waa inaan bayaaniyo wax kale ma saarin لتبيننه للناس ولا تكتمونه أنيق إلهي وحو إساري وإقلا حساب تميا كتابك إلهي هدانا قانو إنان إذين عضيو وحان ليهي مركز ددك الصوماليات ولا ليال هدي آد ربطان إنين السيدان ولغن مالين بتعسيكو جرنو تعسيكا بحنو تعسيكا لكو جرنو تعسيكا لكا بحنو ما قرد وإنين وحكاً innagu iska bedelnaa dadkan yaa xaaba u ah yaa qoryo u ah qabyaalad baa u ah qabyaalad qabiilkuna waa aniga iyo adiga iyo isaga iyo iyada weeye kow horta qalbigiina ilaahay ha ka ogaado qabiil iyo qabyaalad dadkii halkan idin dhigay oo waxa kan xasuuqiina waxba ka qaban kari waayey oo saddexda madaxweyne ee hadda nool ee indhacadaynaya ay u horreeyaan horta waa inaad qalbiga ka xirataan qalbiga waa inaad ka xirataan oo qabiil aydinaan ugu hiilin arrintu qabiil maaha arrintu qabiil maaha dadka qaar baa waxay ka haa markii aad hadasha buu xoranaya ma hebel buu taageersan yahay mase hebel buu taageersan yahay arrintu waa dal arrintu waa qaran arrintu waa ummad arrintu waa ummad baaba'aysa oo le'anaysa wey arrintu waa mustaqbalkeenna arrintu waa malaayiin qaxooti ah oo wadamada shisheeye wareegaysa arrintu waa qaxooti caasimadii dhulkooda qaxooti ku ah oo roobku ku da'ayo oo gaajadu ku hayso arrintu waa qaxooti malaayiin ah oo 30 sano la leeyahay xeryahay ku oodan yihiin sida dhadhaab iyo etoobiya iyo maaragtay meelaha hareeraheenna ah arrintu waa dal iyo dad arrintu waa mustaqbalkeenna weeye dadkan jeeblayaasha oo soo shaqo tegay ama aanay khusayn ama qaarkood xataa waxaaba laga yaabaa inaanay xoolodoon ahayn laakiin daciif ah oo aan waxba qaban karin ee kursiga iska holinaya kursi aanay mas-uuliyaddiisa qaadi karin gelaya waan ogahay qaarkood inaanay xoolodoonihin oo xoolodan kala ahayn waan ogahay kulligood tuuga ma aha dadka siyaasadda wada gelaya ma aha xaasha lillah laakiin waa isku mid midka aan waxba qaban karin ee hawshan gala iyo midka tuuga ah waa isku mid isku siwe natiijadu leanno shacabkii baa mar walba ku khasaaraya waxaan la hadlaynaa marka waa dadka soomaaliyeed weye walaalayaal waxa kan waa inaynu horta qalbiga ka diidnaa oo qabyaaladan lagu taageerayo qalbiga ka diidnaa oo xoolahan lagu qaadanayo qalbiga ka diidnaa oo laaluushka doorashooyinka lagu qaadanayo qalbiga ka diidnaa oo inkirna oo nacna oo cidda wadda aynaan ku gacan siin dadka arrintaas ka wada mas-uulha inagoo dhan wey hadda waxaa la leeyahay ergooyin iyo xildhibaanaha lasoo doonto weel baa loo soo tolanaya yaa ka mas-uula yaa la siinayaa lacagta lacagta dowladaha shisheeye laga soo qaadayo yaa la siinayaa lacagta laga soo qaadayo dowladaha shisheeye yaa la siinayaa sow innaga laynooma soo qaaday in laynagu iibsado mustaqbalkeennii baa lagu iibsanayaa dhowr nin
oo shaqaysteyaal ah oo danahooda u shaqaysanaya ayaa inagu iibsanaya. Kan lacagta qaadanaya waa walaalkay, waa ini adeerkay, waa ini abtigay, waa ini eedahay, waa adiga ini eedaha, waa ini abtiga, waa walaalka, waa ini adeerka. Codkiisiba adiga magacaaga lagu iibsanaya. Yaa, reer hebel. Reer hebel shantaasaa laga soo qaatay waa la iibsaday. Reer hebelna shantaasaa laga soo qaatay waa la iibsaday. Anigu dadkan wax iibsanaya ee boorsooyinka xaaraanta ah ee shisheeyaha laga keenay la hadli maayo. Hadalna iigama banaanaba kuwaas inaan la hadlo. Ee innaga Soomaalida ah dadkiina damiirku ku haray waxa weeye waa inaad ka tashataan oo baraarugtaan walaalayaal oo waxa kan diidaan. Sidee loo diidaa? Codkiina fura. Diida waxa kan. Diida waxa kan. Kulamo isugu imaada. Adduunku maanta waa isu furan yahay. Barta baraha la isugu yimaada siyaabo badan baa loo kulmi karaa, anigu idinama tilmaamayo. Laakiin haddaad rabtaan waxaan inaad diidaan oo daacad idinka tahay oo Ilaahay idinka arko oo in ku filan xataa Ilaahay uu ka arko dadkeenna Soomaaliyeed oo waxa kan diida, yaa Ilaahay xaaladda way naga bedelaya. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusi. Waa inaan diidnaa. Laaluushku inagu inagu soconaya. Codkeenni buu ku soconayaa. Magaceenni buu ku soconayaa. Qabiil hebel buu ku soconayaa. Waa inaynu diidnaa marka. Kadibna mustaqbalkeenna inagu aynu ka tashannaa. Waa laynoo diiday codkeenna inaynu bixinno. Waa laynoo diiday masiirkeenna iyo aayaheenna inaynu ka talinno. Ciddii diidaysa ha diido. Mid dibadda ka yimi iyo mid gudaha jooga waa isku mid. Waa laynoo diiday. Waa inaan soo dhacsannaa. Xaqeenni wey. Xaqeenni wey. Waa inaan layna duudsiin. Waa inaan inagoo soo taagan dhulka laynagu xabaalin. Dhulka laynagu xabaalin. Waa layna xabaal nololoodinaya. Xabaal nololoodiska waa inaynaan ogolaan. Culimada, waxgaradka, aqoonyahanka, dhallinyarada, dumarka, nool oo damiir ku haray, oo qalbigooda iimaan ku haray, waxaan leeyahay Soomaaliyeey, codkiina fura. Waxa kan waa inaynu diidnaa. Dadkan tujaarta ah ee mucaarad iyo muxaafad siyaasadda ku jira ee Muqdisho jooga dan idin ma wadaan. Wallaahi billaahi inaan dan idin wadan. Waadixna waxaa ka ah oo ay ku caddahay, ay ku caddahay ficiladooday ka cadda. Ficiladooday ka cadda. Xaggee ka keentaa lay oranaa ficiladooday ka cadda. Xogogaalna waa ahay oo oday baanahay. Maad joogto dan soo socota. Aynu ka tashanno marka. Waa inaynu ka tashannaa. Waa inaynu ka tashannaa. Waa inaynu meel iska fariisinaa. Meel waa inaynu iska fariisinaa. Waxaan leeyahay marka ugu dambayntii wacdigaas iyo kelimadaas anigu dadka Soomaaliyeed baan kula hadlay. Qof kastoo leeyihiin siyaasiyiin baa ku jira fiican, xildhibaano fiican baa ku jira, dad ahlu ra'yi odayaal fiican baa ku jira, ganacsato fiican baa ku jira, dhallinyaro fiican baa ku jira, rag iyo dumar. Dadkaa Soomaaliyeeda damiirku ku haray weeye dadkan la hadlayaa. War innaga oo malaayiin ah waxaan dhammayn dhowr boqol oo qof inay ina kala iibsadaan, inay ina kala gataan, inay xoogaa boorsooyin lagu soo qaaday yaa oo diyaarada lasoo saaray ay inagu kala gataan oo mustaqbalkeennii ku kala gataan oo xasuuqeenna maalin walba uu sidan u socdo wax ina qabta maaha, wax gar ahna maaha, wax inoo qalmana maaha. Haddii laakiin sidaa aynu raalli ku noqonno qof walba yidhaahdo aniga maxaa iiga jira yaa haa aniga maxaa iiga dana oo culimadu tiraha aniga maxaa iiga dana yaa hebel baan ka baqay, hebel baan ka baqay, hebel baan ka xishoon, hebel baan ka xishoon yaa war risiqiina Ilaahay baa qaba oo naftiina Ilaahay baa haya oo maalintaad dhimanaysaan Ilaahay baa gacanta ku haya, cid kale ma hayso. Dalkan innagaa leh, mustaqbalkan keenni wey, dadkan la xasuuqaya caruurteenni wey, dadkeenni wey, waxaan dibadaha wareegaya meelaha ku baaba'aya ku balanbalay dadkeenni wey. Innagaa la rabaa inaynu diidno tujaarta siyaasadda, ganacsatada siyaasadda masiirkeenna ku ganacsanaysa ee aan danta ka lahayn haddaynaan iska qabanayn. Dee xaaladdu sidaas iska bedeli mayso. Ilaahay baana noo sheegay in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim.
anigu marka waxaan wax ku dhisayaa bacdallaahi damiirkiina dadnimadiina rabitaankiina yaa ayaan wax ku dhisayaa intiina nool ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu anfaco ilaahayna xaaladda noo bedelo kelimadda igu dambaysaa waa duco ilaahay subxaanahu watacaala lagama quusto naxariistiisa ilaahay waxaan ka baryayaa ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa biasmaa'i lxusnaa wa sifaatihi lculyaa inuu ilaahay ummaddan arrin wanaagsan ilaahay subxaanahu watacaala u qadaro ilaahay waxaan ka baryay inuu arrintada toosiyo ilaahay waxaan ka baryay inuu ilaahay subxaanahu watacaala ummaddan kuwa akhyaara oo ka naxaya oo damiir leh oo qarannimo raba oo dadnimo raba oo soomaalinimo raba oo islaamnimo raba oo dadnimo leh oo han leh oo hogaamin leh oo aan dan gaara iyo qof jeclaysi iyo qabiil jeclaysi ka shaqaysanayn iyo kuraas gaara ilaahay inuu u soo saaro ilaahay inuu ka soo dhex bixiyo ilaahay inuu ka soo shaac bixiyo ilaahay inuu talada ugu dhiibo ilaahay inuu iyaga talada ugu dhiibo ayaan ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga qaado dhibaatada na dul haysata oo qalbigeenna qaflada ilaahay ka qaado oo qabyaaladda ilaahay ka qaado oo qaadka ilaahay ka qaado oo xumaanta ilaahay ka qaado oo isnacaybka ilaahay ka qaado oo xinka iyo xasadka ilaahay subxaanahu watacaala uu ka saaro oo taladeenna ilaahay toosiyo baan ilaahay weydiisanayaa ilaahayow ilaahayow waa la addamay salaad baa loo addamay ilaahayow umuurtayada toosi oo taladayada toosi oo kuwa akhyaartaa talada noogu dhiib kuwa adaashaana ilaahu naga kaafi jeeblayaasha ilaahu naga kaafi kuwa cadowga u shaqa ilaahu naga kaafi kuwa naxasuuqaya ilaahu naga kaafi kuwa dhiigayaga iyo dadnimadayada iyo ummadnimadayadii baabi'iyey ilaahayow naga kaafi kuwaan hankalaha ilaahu naga kaafi kuwa dulligaah ilaahuw naga kaafi kuwa ku shaqaystayaasha ah ilaahayow naga kaafi ilaahayow wixii xumaan ummaddan iyo hagardaamo la doona ilaahayow naga kaafi ilaahayow ummadda dad daacada oo diintaada ku socda oo kitaabkaaga raba oo islaamnimada raba oo dadnimada raba oo wadaninimada raba oo qarannimada raba ilaahay u soo saar ilaahay waa ka soo saari kartaa qaadir baa tahay ilaahay u soo saar oo kuwa ku bedela oo xaaladooda sa ka bedela oo ku hogaamiya ilaahay u soo saar araadishana ilaahay u naga kaafi aamiin aamiin sala allahu calaa nabiyina muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.